waxaan aad ugu faraxsanahay tababarkan amba barnaamijkan ARP-ga ee softwareka cusub ee lagu soo kordhinayo shaqaalaha. Sida loog yahay, adduunku waxa uu ka tallaabay paperwarekii iyo hab casriya oo maaragtay technology sare oo ayaa dib loogu noqday oo aada loo horumariyey. Markaa inaan ka daba tagno oon dadka gaadhno oo xagga ay adduunku maanta joogo u ruqaansano, aada ba iyo aada ba u fiican tahay. Tababarada iyo tababaro kale oo ka midna inay wasaaradda ku soo biiraan oo lagu soo kordhiyo, aada baan u jecelnahay. Waxaan markaa ku boorinayaa shaqaalaha inay aada siminaarkan yari ama tababarkan ay aada u qaataan, oo qof walba uu ku shaqeeyo oo sidii loogu shaqeynayay, iyo software wixii ka maqan oo dhanba technology-ga cusub ee imika adduunku ku shaqeeyo inaad ka daba tagtiin ood la qabsatiin. Waxa weeyaan haddeed waraqado miiska soo buuxiyo faylal in laga gudbay baan u malaynayna. Markaa hababka inaan ka daba tagno oon la qabsanno adduunka xagga uu joogo, oon la tartanno wadannada jaarkeenna iyo adduunkaba sida u dhan yahay.